bashir marka hore waa ku mahadsantahay guud ahaanba sidaad noo ogolaatay wareysi inaan kula yeelano. Dabcan waxaa noqonaysaa ciyaartooygii labaad oo olympic model haysta oo astaan ay la kulantay ama ay wareysatay kadib saaxiibka cabdi nageeye. Bal ka war horta, marka hore bashiir cabdi waa shaksan ceenke ah, marka hore bal noo sharax bashiir cabdi waa qof ma? Mar labaad, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan dadka soomaaliyeed meel kasta adduunka joogaanba, siiba inta wadankii joogta soomaaliya joogta. Anigoo 13 jira ayaan yurub imid. Dhalinyarada soomaaliyeedna si u badan yihiin, kubadda xiisaynaa, ku dhuuban, ku buuran, mid kasta kubadda xiisaynaa oo laga yaaba xataa inayna ku fiicnayn, inaa talent xataa ulahayn. Mid wadanka Belgian ee kubaddii ma sii watay. Markaas orodka waxaan ku bilaabay da'da 16 jir, markaan ahaa bilaabay xilli dambe aan bilaabay. Way dadku lahaayeen da'dan waa da weyn oo wax badan baad ayaad miskaraysay, wax badan baa ku dhaafay. Laakiin dee cabdinigey iyo anigu waxaa la moodaa laba qof oo magacna xaggana magaca waanu ka simanaysay cabdi buu ku jiraa, xagga magacna waanu ka simana, xagga kubadda iyo sida oodka ku bilownana waxaa la moodaa inaanu hal qof nahay. Markaas saasaan xilligaasaan orodka bilaabay. Markaas waxaan ahay teedi kale, waxaan haystaa aabaan ahay, laba ilmood haysta, waxaan deganahay waddanka Belgium. Dadiid waa 32 sana jira. Cabdi waxay sheegtay 13 sanadood jirtay inaad bilowday ciyaarta orodka. Maxay ku timid qisadaada orodka? Sidee ku bilaabatay? Bal inoo sheeg. Orodka waxaan ku bilaabay da'da anoo 13 sana jiraan waddanka Belgium imaaday. Laakiin orodka waxaan bilaabay 2007 ayaan orodka bilaabay, 16 years old, da'deedu 16 ma laha. Mid waxa ku dhacday waxay ahayd waqti iskuulka la xidhay, xilliga soomarka loo yaqaano, iskuulka waa la xidhay, private ahayd. Markaas iskuulkii dee aroorkiisa loo kalahay jiray ma jirin, waa la xidhay. Markaas kubaddii seasonkana xilligaa u xidhnaa. Marka waxaan samayn jiray tababar lagu xifrado lagu barayo xilliga soomarka, adoo ardayda la bari jiray da'da yaryar, oo sida dhalinyarta loola shaqeeyo, sida bulshada loola shaqeeyo, waxyaala ku saabsanaa. Marka wiilna ku jiray tababarkaas oo saaxiib qaali aan lahay, Bert Misbilon la yidhaahdo, oo isna yaa marka qadada la gaaro ama 12 la gaaro ayaa nala yar fasaxi jiray, anagu kubadan dambe urdi jirnay meeshaas ka ciyaar, keligiibaa soo ordi jiray, keligiiba anagu kubadan daba ordi jirnay, isagoo waxba daba ordi inuu keligiis ka soo ordi jiray. Maalin maalmaha ka mid a unbaan go-aansaday inaan raaco ndoniyo dadka madmadow Africa TV-ga waan orday, bal maalin iska raaco. Markaas raacay, wax dheer guma wax badan ma raacin, dib baan usoo lugeeyey. Marka walaalkiiga iga weyn, walaalkii Ibraahim, ayaa marka isla sanadka ayuu orodka bilaabay, kooxda wiilkan ku sheegay uu ka qornaa Atlantic Club-ka uu ku jiray buu orodka walaalkii ka bilaabay. Marka raaraaci jiray habeenkii marka tababarka aaday. Markii dambena iyo isagii uman la barbarin jiray, israaraaci jirnay, isla orodka ayaan ku bilaabay. Dhanka familka ka war, adigoo nin dhalinyaro haddana waddan kale jooga, sidee familkaada ku aqbaleen inaa orod kusoo birtay? Xagga familiga hata soomaalina, xagga familiga horta waa xagga ka dhiman runta marka la sheego. Baashar runtaa laga sheegaa, marka iska dhib badnaato aabi iyo hooyooyinka reer naxaana dad doonaan, laakiin si baashar runtaa laga sheegaa. Wallaahi waxaan odhan karaa hooyadii Alla unaxariistay oo waddanka Belgium ku dhimatay, horta waxay arkaysay inaan waxaan samaynaya aan ku faraxsanahay, aan saaxiibo luuqadana beriga dawa cusbay luuqada ma fiicnayn luuqada waddanka. Marka waxay dareensanayd
إن أي أرد كاني و تطلع قد آت تسفي عنو يقانا ما حد كل شيء أو أدن كان كل شيء إنه الله تبارك برنايو لوقت كف لوقت لوقت يدنا أي ساق في عناسه نو حنا سمعي عن آت كف رح سنة يركز مرك أيد ويتغير تتوه يد لكن تات كلاون إحنا فاملي كنتي سكرانو أول وقت جالس كقول له من قرآن كاجي يو جماعة تات سكوادي حتى لو نتري مرك مركي دم بقى العقل يري اللي قسمي بقى مركي دم بقى تتكلم كتاعي يعني تبي على مركا إن سدي أيكون وقت مركا أيكون وقت عيار توي مركا أتوب برتاي يا قعان كوسي مركي أنا سو شعب بعدد سدي سيكوسو قرتير كان مركز ورتا فاميلياش هو أبياش هو يوينك تتك أبي هو يوين قندوان اللي قسني فهن لا يا تتك عدانك ورتا ولد كارك سو قرتيه المايرو المي المند هو يدي أبي بك مسؤول واحد نعكس النقطة سبورت نعكس النقطة مركز سومالي هذا النهاي قرط وحي واحد بقى نقول أنا ما هذا وحي واحد إنه جرنا إنه أما معنا الكفر اللي هو سبورت كل شيء جيو سبورت واحد عن تحك النقطة قرط كذي ما سبورت واسكول ميد قرط هالنقطة باسكت بال هالنقطة باسكيل بال هالنقطة سبورت سبورت مركز على تغيير هذا هو سبورت مركز سبورت قفوا حجعليه مركز ودورته مركز لأن يرتى إن للاجرب تقدير لدي رجليه للاجرب هذا وشقبنا بجلسة لكن واحد الله شقيس إن أنت بحبل جم جاله مركز لأن يرتى إن للد ذاله وللرفع هذا وواحد لأن يرتى صو صاريه مركز إنه بس ما له هذا ناي حكاس قاد وقلي دنا مركز على واحد يسوي لي رجليه أنت يسوي سيف يعني سوق عن قطر أنت ما كان كهذا لو ساقوشة هوية الله نحرس هذه هي ويركسينا الكفر حسن هاي وحيد درس إنن نرجع سكه ليو إنن سكول كفر عن هذا إنن قرت وواحد وين معناه وين كفر ليه يعني معناه كفر ليه قال إني بوك لقمة قريكرو وواحد أنا مركب أخرسة مركب تيماتو يا فكرة ذا يو وحي لسبرتا أو أتكبرتا لقيا بينا تسلتشان قادون أو ولاكا يو إذا كانت يعان أو واحد ربطان يهبني قد قبتيد يو واحد بحكي قرانيا أو تهلقا ولا الشقين يو ولا حجد مركز سبورتو قنا بريقا مكوشي يو لوقت يتصاهم في عنين بركا لكن لوقت سبورتو هو يونيفرسال و سكولا ميت إلا يومات كاني سكو هذا الشيء كوبيت هذي اللي عنده حدقه، كوبيت هين العيارة عنده حاجة عنده حاجة وكوشي لكن اللوقت تقني لو ما بعنا أرض ك سبورت أنا وأساس مركز أنا مركز أرض كبلاوي وح وح عيار عيار كل ما تدينكو ما تشرد هذا تبري وحبرشة هذا نقولي كحفر وليد كوبات كارسة مركز هو يقعد كده أرض كو يقعد كا لكن تبابر كمان جعلنا ما تون صاحب بذا إذا إيوه عن لوكال مو تبابر كنا تسلا وما أتكينو سير وتن نص ورسك نحن نص سنة يا ورسك الشيك سنة يا تبابر كمان جعلنا ما تو لكن مركي دب لبس سنة يو كتير بعدنا ترتنا دي يا كوسو بيري ترتنا درو و very stressful و stress بدن إيوه وحيال بدن وادن تبابر كمركة تشوك تقدر لو بحني با لا كل ما يسا مركز واح أنو قبل كنا نشوفه كوفي عنادي ريجنال كقبل كنا نشوفه كوفي عنادي مركز ناشنال وضن كبير شنو ترتنا ذا أي السكوي ما هي لعبة سوالي مركز لابد يكون يلعب يتوبن كا أي واحد هاي سنة كي ما جايجا لبرتي سنة كي وطن كده حيس اللي جبرتي السنة كاس سنة دنا مركي أوريس وطن كبلجيم متلي هوريال كيورب كده عي عاصمة فيلان هلسنكي ون أفراد مركان أفراد سوق جد مركا كونتركت مع ليسي مركز إلا حتى فيدريشن ك وطن كي ينبع سوق عن قبطة فنانس لها تو ميدي ستاف هاتو نعكس هاتو كوتش هاتو مركا ايغون با هاتا يقرب تاقن مركا واحد نقوتيدين با تاتكو با يكون ربانا لكن انتو هروانا ادوغو شخصيا تاتي سو سارتيد كوبيدا هاتو حكسان ادوغو انس مركا سارتيد
marka suurta saartid de wala sika baahanaya qof ku baahdo een horta ordka ma madadaal ayuu baahanyahay mise waa heybad qofka xagga la uu ka helo kadibna uu yani dadaal uu ku daro mise waa dadaal uu qofka inuu dadaalo uu ayuu ku keeni karaa rikoor uu ku ordi karo qofka haybada leh haybada ilaahay siiyey marka uunan isticmaalaynin qof aan haybad lahayn oo dadaal badan baa ka badin kara marka haybada uun kuma xidhna talentiga loo yaqaano talentiga uun kuma xidhna laakiin orodkuniyo sportiga kale uu ka yar duwan yahay waa hooyadii sportiga kore o dhan baa la yidhahda orodka orodka haddaadan ordi karin kubad ma ciyaari kartid haddaadan marka saasaa loo yidhahda waa hooyadii sportiga kore o dhan marka haddii aad kubid ciyaartid maalmaal waxa laga yaba aday kaa taalo inay kooxdiin ana kooxdaa haddana badisaa laga yaabaa laakiin orodka maalinka aad 1% half percent aadan okay ahayn resultkaaga waa laga arkayaa orodka ninba ninka uu ka dadaal badan yahay uu ka shaqo badan yahay uu ka jaas badan yahay dhowaan orodaa ka qayb gashay oo yani orod weyn ayaa ka qayb gashay orodkaas bal inoogu shakay qaabka ugu qayb gashay iyo natiijadaa gaartay olombik kabacdi olombik horta aniga saaxiibkii cabdinageey olombik ka hor sideed week baan faransiiska joognay sa tababaranay si fiican soo tababaranay cabdi groupkay kusoo biiray groupka aniga mo faraxa isku macalim baan nahay hadda marka cabdina uu nagu soo biiray aadan ugu faraxsannahay inuu nagu soo biiray cabdi marka hore maana kala maqnayn cabdi waxaan sbaranay 2018 ayaa sbaranay isagu teamka uu ku jira waa training camp waxay ku leeyihiin kenya kenya ku tababaran jiray ilaa 2020kii marka xaggay ugu soo wareegay kooxda uu kusoo biiray teamkayga marka dee aada ugu faraxsannahay horta soomaaliya o dhan marka la yidhaahdo waxa indhaha u furay ama soogac qabtay waa ninka mo farax loo yaqaano waa duga cashir u dhigaya oo soomaaliya oo soomaalida jecel aniga kula hadlay wax dadka soogacan qabtay ugu horreeya waa isaga kamida gacanqabsigana soomaalida marka la yidhahdo soogac qabtay durba lacag iyo waxba ka fikirayaan gacanqabsigu kama gacanqabsigu ugu weyn waxa weeyaan qofka ku tusa kalluunka suu soo qabsaday ee qofka laakiin kalluunka soo qabsaday ku siiya oo qof dib ku dhigayoon qof yani wuxuu soo shaqaysa adi ku siiya waa isagoo waxa ka fiican ku bara ama ku tusa siduu usoo shaqaysa ama waxa u sameeyey marka mo farax dee maalin iyo habeen wuxuu nala garab taagnaa taageero aniga ha ahaato cabdinigey ha ahaato dhalinyar badan oo soomaaliya dhalinyar badan oo soomaaliyeed muqdisho ka yimid oon isku baranay ethiopia marka team wuxuu sameeyey mudane team la yidhaahdo team dadka soomaaliya markay politik noqoto nin walba dhinacba u kacaya lakin markay sporti noqoto team isu keenaya oo halka dhigaya ayuu sameeyey marka olombigii kabacdi dee olombigii isagu naga maqnaa nasiib wanaag nasiib xumo uu naga maqnaa nasiib xumo naga maqnaa oo lubba xanuunisay lakin shan soomaaliyan ku tagnay waan ka badnayn of course lakiin dadka jabuuti u ordaya dadka soomaaliya matalayay waxaan ka wadaa kuwaas kuma jiraan kuwaas waxaan ka hadlayaa dadka soomaaliya kasoo jeeda ee qurbaha u ordayada qurbaha marka shan wiilaan ahayn saddex biladoodaan lasoo noqonay marka olombik aada u fiican buu ahaa teeda kale waxaa joogay soomaaliya wiil sideeda boqol ordayaa joogay ramla caliyaa joogto feerfeerka waxaa joogay ayala suleyman oo jabuuti matalayay marka olombigii kabacdi olombigii waxa dhacay iyo olombikada waxayd olombikada ugu fiicnayd soomaalida dabcan saddex biladood waa weliba bilado waaweyn ah oo kaalinta labaad kaalinta saddexaad wax aad u qurux badaneyd anagoo ku dhex jirna arrinta olombikada olombikada ka waran qisadii adiga iyo dhex martay saaxiibkaaga nageeye waxaa layidhi iskaashata ma kuftay soomaalida tiraahda marka saasay ahayd lakiin cabdiba maalinka chat leka waqti buu kala duwan yahay xaggan ka nimid yurubaanoo ka nimid faransiiskaan joognay marka jabaanaan tagnay jabaan iyo faransiisku marka waxaan malayn 7 saaca baa anaga horeeyaan horeeyaan marka xilligii aan seexan jiray maalin bay ahayd xilligaa habeenkii aan seexan jirayna maalin waqtigii baa kala duwanaa marka ani aaday
مركا عبدي النسيب هناك سوقو دور هبين بكوات كيت لكن مركا تنبوس كلاك بصلاي فرش بوها سيفي عم تحدي مركا مالكا مالكا أردكا كابتنكو هادي سيغا والله ادي دي رجلي هدو لهم وحلقيا با إن أنا أفراد نقولها لكن دي رجلي انتا قف ولا الكامبا لقيها لا مركز إن كرب تجناتان سومالية دي واي دي رجلي انتا خاب نوع ايه هدبل بتكو هي أركين كلية انت دنبون باركين وقعان تيزون باركين لكن كهر بالله كيلومتر انا وين نوح سنتهاي ارد كمارادون كلية قالوا الله بيافرت كيلومتر ايضو مركان افرت كيلومتر صور انا اللابا كيلومتر نوح سنتهاي اي ارد لغو سود دقي و انرجي ورد انا كان اماتي مركز ويله هدلي يعني ويله هدلي رنعنا كلبو يرفيرن انا ولي كرو كلاس اف صومالي كلا لي اف صومالي اسكولي هدلي انها اف انجريس كلا هدلي فوق لانا فهمي اسمع مركز سبيعات مركز سيكرت لانجويج كيغو افكيغو هيوها مركز مركز دمانا دي اي واحد يرحل صنايدنا دي هذا المجرين اي قعنتي با واحد نقطي واحد الاله المقدية شوغة وميل مدو شوغة ميل افتين ميل اي قسميني قعنتي جلاهي مركز اذا وفر حسانين اللو ديد وانو بلاد الله سوى نقوني مركا كسو نقطه كبعدي مركا وير نستي صدح ويغا نست اها انت انا لنا اكثر قدن وخي كدنبي اسلو اولمبيك رجاله هداده في عنت طبعا من كانت لا ودو قال من كانت صدح ودو قال لبدينا لكن كان اودغا ريرك داده ايا دنيده هيستي سنه دنبه مركا هدا بالكور اولمبيك سو حقت انت هلكي وسعت لبدين خاصه ادي هلكي وسعت و horta ninka nigu ri was kasi ugin waan mucjiso ilaahay meel kale ka soo diray wadu ta ku sheegay sportiga orodku waa waxa galisun bad ka soo saaraysa markaan qofki ka fiican oo ka fiican yahay jealousy iyo hinaas iyo waxa majir orodka waa ragaygi saasu wal leen yahay hadii wiilki afraad ka noqday markuu saahdan orodku u dhameeyay ani abdi labadeed uu nagu dhigdhigay yani dhinacna uu nooga farax uu nagu farxsanaa inaanu de aanu si fiican u oranay dhinacna de marka orodku waxa ku fiican yahay waa very enjoyable markaas ninkaas uu naga fiicnaa haddadiisu hadalo badan baa laga sheegsheegaa waa aad u weeyahay marka olympic soo socda haddii la yiraahdo waa 2024 ka weli gurigeeyga daris ana gurigeeyga kale noqota paris ku dhacaysa haddii la yiraahdo mission day iyo paris waa 2 saac gaadiga marka waa olympic aad loo hadalayo isagoo dhawayn ba ay aad loo hadalaya xagan labadan wadan ee dariska belgium iyo holland markaas insha Allah waxaan rajaynayna inaan caasimad ku gaarno tababarka sameyno aad u badan yahay weekii 200 km baan oranaa ya abdi waxa ka dhigantay maalinki 30 km markaas adoo waxaas oo tababar sameynaya tan jirkaagu xanuun badan bay ku keenaysaa markaas waa most challenging waxa weeye qofka maskaxdu yani how clever you have to be in a sudan injury kugu dhicin oo caafimaad qaba inuu ilaahay ku gaarsiiyo ma ha oo de shape key aan hata ahayn tok japan oo kale aan nahay of course biladan barna bilada hata ma haysanaa bashir hada bilada qaadatay olympicada ka qaadatay wadanka belgium ay garsiisay ama aad u soo hoyday maxaa ku heshay marka hore sharaf badan ku helay shalay oo u dambeysay ama shalay istaqfal jimcihi oo u dambeysay waxaan lagu casuumay guriga boqortooyada boqorka iyo boqorada wadankaana casuumay marka hore sharaf ay nootahay anigeyga maaha sharaf ayo tahay dadka Soomaaliyeed dadka ajaanibka ah marka hore dadka Soomaaliyeed marka laba dadka ajaanibka ah ee wadanka imanaya intaas oo xisbiyo cusuriyiin ay isku deeyaan inay sheekooyin beenbeen ah sheekooyin aan jirin ka sameeyaan tartan tusaale u tahay qof wadanka yimid oo haddana inuu wadankii matalo oo calanka meesha u sareysa matalo tusaale u tahay ki cadaanka in karo marka waa adan ugu faraxsanahay in dadka ajaanibka wax positive oo
wanaaga in lagaga sheekeeyo de aan lagaga sheekeyn in qof wax qarxiyo qof wax dhaxay qof marka aad ugu faraxsanahay in leeyahay qof Soomaali ka soo jeeda oo isagoo ajnabi yimid ayaa hadda bilad wadanka kuma soo hayay taasaa farxadda igu weyn ayaa tahay teeda kale albaab badan bay ifraysaa sponsor ahaato yaa marka ugu horreysa sharaftaas sharaf weyn bay tahay dee marka albaab badan way ifraysaa marka wax kasta dhinaca kasoo loo fiiriyo hadda dhanka kubadda cagta marka aadno kale ciyaartooyda kubadda cagta heerarka adinka levelkiin camal gaara ama dunida kasoo hoyo biladaha ama abaalmarada waxay helaan mushaaraad ama waxay ku tashanayaan oo kale oo yani taajiriin malaayiin ayay helaan ama ay kasbadaan marka orodka kale haddii qofka uusa bilado intaas leeg uu soo hoyo waxaan sponsor ahayn oo ka badan oo helaya ma jirtame biilkaagii lagu siinayay umbaad hubtaa in lagu jadiidinayo oo dib lagugu cusboonaysiinayo taas waa taas oo shuruud teeda kale anagu nasiib xumo waxaa haddaan nahay dadka orda yurub jooga siiba aniga oo kale contractkan haysa waa hal sano si ma odhan karo saddexda sane soo socda waan hubaa inaan haysto contract macquul maaha hal sano haysaa contract halkaas sano shuruuda lagugu xiray shuruudaha waa inaad soo buuxisid hadda shuruudaha soo buuxin weyd contractiga oo lagaa qaadayaa tusaalahaan oo kale hadda waxay ahayd sideedda u horreysa olombiga waa inaad soo noqotid baa lagu yidhi hata sideedii horreysa saddexdii horreysa baan kamid noqday marka waxaan hubaa un hadda in contractiga la ii jadiidinayo laakiin lacag dheeri oo waddanka ku siinayo biladdii waxay ku fadhidaa biladdiiba qiimay ku fadhidaa tusaalahaan oo kale biladda dahabka waxaan umaleynayaa inkastoo wadanadu kala duwan yihiin qolan oo kale way naga sii daran tahayba laakiin belgin oo kale bilada dahabki waa 50,000 euro bilada silverka waxa weeyaan 30,000 bilada bronskana waa 20,000 euro hadda bilada heshe waa 30,000 belgium bronskan haystaan waa 20,000 ha 20,000 haystaa okay markaas taas waa waxa wadanku siinayo markaas sponsorada dee aad haysatay baa wax bonus system la yidhaahdo tusaalahaan oo kale waxay ku leedahay sanadka ciyaaraha soo socda olombiga haddii aad bilad ka keentid biladda koowaad intaasaa lagu bixinayaa bilada labaad intaasaa lagu bixinaya marka qof kasta shaqsi kasta sponsor buu leeyahay oo levelka orodka qaar adidas ba waa qaar nike ba waa qaar buma ba waa whatever marka qof walba contractkiisa shuruudaha ugu yaalay ku xiran tahay marka sponsorka wuxuu ugu darayo laakiin kubadda iyo baskilidi iyo waxay ka hadlayaan isadaad wax sponsor haysta ma jiraan ani shirkadda nike ayaa sponsor contract haystaa oo imise sana waa 2 sano iyo 1 sano oo optionyearka waxay ka dhigan tahay iyaga dooranaya inay kusii haysanayaan iyo inay ku eryayaan marka waa 2 sano oo la hubo iyo 1 sano oo iyaga ku xidhan tahay wayahay bashir ka waran soomaaliya ordada caanay waagii hore ku ahaa jirtay ciyaartooy badana soo marta sida cabdibile cabdi jamac garaaceen laakiin burburkii sida uu waddanka ugu dhacayba dhalinyaro badan oo talent leh oo adigaa kamid tahay waddamo kale ayay ordeen marka sidee ku taabanaysaa arrintaas dee meel nabad oolin horta sport inaad ku riyood waado yidhaahda ana cunto aan cunaba haysaniba waxaan rabaa inaan cuntada ugu wanaagsan adduunka cuno waxyaro basica ka horreeyma inaan cuntisimo markaas ilaahay soomaaliya nabad ka dhigo ilaahay soomaaliya siday ahaan jirtay riyooyinka ku maqalla un ilaahay kusoo celiyo anagu nool lahay waxaan maqalaa un dhibaato dhibaato isku bedelaysa oo kolba nooc politic system nooc kale isu bedelaysa laakiin de wadanadan ay joognaba dhibaatooyinkaay dhibaato ka badan bay soo mareen waddankan aan joogo dagaalkii koowaad adduunka dagaalkii labaad waa lasii mariyey waxay dhaqdaan iyo waxay beertaan intii laga sii dhameeyo unbaa lasii mariyay haddana lasoo mariyey haddana waakan dibaaba capital yurub oo dhan capital baa looga dhigay caasimada yurub oo dhan bay noqotay shirkadaha ugu weyn halkana fadhiyaan brussels marka insha allah de waa khayr uma rajeynaynaa marka sportiga de meelkay nabad timaado waddanka systemkii soo noqdo unbaa sport unbaa lagu fikri karaa meel si kale first thing first waxba waxbaa ka horreeya marka
وأنا نصيب محمد هدي ودنا درس كينا في رنا كينيا كله إثيوبيا كله أوغندا كله إريتريا وحتى إريتريا وحالك سيادنا مركز نقاط أولمبيك تيم وين وطن أولنا أن ما أردك أرض كلية حتى بس كل هذا ويل كلامات كان نقاط دون كورن بس كل إريتريا كيميت مركز أنا ودي أنا غير يربون حاجة نمت محاوط تكتير إنه تهلك أو قاعدين تبضنوا إنه يلا سؤال هذا إنه ودي ويشران لكن قف خاصة كلا ده مسكح دي زينو كشقة سيال الربا بربركي وطك كان أنا ود أنا غير يرتي هات ده جنريشي كان أنا ودي مس شقة كملين واحد عاود عاي أنا ودنا كلام تكنا ودنا دي كلام وحكوب باللون ودنا دي كلام ده يعني صوص عري مركا يا بلدو سو هيني ده هذا اللي بضنا يو حاسك كنا مركز وحتن وده كي تشوف لهين وكتش على الله عندي إن سوماليا بلدان لسه هينو ون على جبلو يا سوماليا إنه أولمبيك أنا روش ده مركب بلدان على الصينية وكسي غير بضان لو كسي وأنا أحسن عليه ما سنت أنا غير بضان جيران أو ريو بضان لسه ذيك قولوا قرتين أجر ربعين قولوا قرانو كله مركب سيدي كرة هنا وعاوي كرتانو كله أرتهان حتى أنا جو توبر بدل ما حكوا سمعنا أفريقيا بسيب أنا وحنا بدلنا إثيوبيا يعني بدلنا هذا جو توبر ثا دلني رب بدل والله إحنا ركرا دلني رب بدل وتشبوت كس كيمت وتشبوتي مدام كيرا إلا إذا حبنا نورت هذا الحسي تيم كلا تدوم بكرة قار بوليس كتيم تيم كبوليس كتيرة تيم كشركة التليكوم تشبوتي بكرة تيم ك gaadiyan ka madaxweynaha jira team ka military jira inta soo team ayaa inta kulli la soo wala xulay baa la soo keenay ad sababa oo leedii dadkii tubliinka meesha tabar ka sameeyaanay ugu fiican halka taga wixii kharash iyo wixii dhan waa la bixinaya marka iyagaas kala tabarna iskara joogna marka di waa wiil shawaalida aad ugu farxana wiil badan oo ay hanta wax ku soo kordhay Soomaali kimid jamac karaacin qaar tababaro qaar سيبت شو عكر عنده وبرسان نتان خلدنين مركب وصلت شو جنا ده وح كذي أنا لو خبر كنا ويان سانكوشة جاي وح نتوسي كرنا سيد بيحي لص مايو لكن دهالك إيو يرياض إيو يسامر كبدام وينو يجا كي ما ده لكن نسيب حما سومالي بأنه نص سامر مليهن وحمان بلابنا مركب وحي وقت قام برمان إنه كي قال إنه رجوع ولكن سمعها سبورتكو سيبا أردكو وواحد وقت دير سمر بدنو بعند شركة وينو أتكلو أنت أصلا سنة طب بركيسي وينو شركة قالو مركا كبعد وشركة وأتكلو رجع وينو حكي جديد لكن هذا أنت على قصة من شركة هذا هنا الحكي جديد هذا ويرتها لكن أنا وح أنا قصة كل شيء ما فاح وتصال نوعها رول موديل نوعها كده ينو أنا ونتي أنا يعني عبد النجي عبد الرحمن ويلال أحمد محمد حسن ميت وأنا يرتوا بدين أدون حاجة نجوا وأدون كرقة أوفة فعلا كبيرة إن إذا نقول إن نتصالة ونقنع وبس أنا كعاون كرنا مركان مش جونا أنا كعاون إنه ديار بانون هاي تدنا بدلوا الصومالية إن الله هلا أنا هيك أنا وينوفي عن تيجي أنا وفي عن تهاي تيجي كله ده مقاعدنا كلها نهاية وضنا ده نجوجنا عبد نجي هالنقطة أنا النقطة وحبذا ما كعاون كرنا خوف كي أنا رجني إنه تدال يو تدال كنا تكي هذا الكمية تدال كي مغذية لقى ركية تبى بركة مركان أرجنا ده خوف كي ونعكسن سيف عنه ونعكسن ده وأنا عاون كرنا إنفيتيشن هاتو أردو يوروبا هاتو وحبذا ما كعاون كرنا لكن سنكوش خوف كرتو أنا سوكس سو صارو مرك قفك السوس هارو إن أرجنين ولكن إنه بس معلم إنه قفك استد حاجة أفكا وما فرح وكيا لكن رنت واحد هيدا حاجة هيدا هنا كهاد الشيء أف ما رنت شكرا إن أول ما كده كده أرد كلك غبي شد بعندون أرد كسمحوا أرد كسمحوا ها أرد ماراثون ك هولن كدعي روتردام غوري عبد النجي عبد النجي غوري سيبانو وقايد تام تقني مركز
orod wuxuu ahaa saan ku sheegay olombigii jetlag badan iyo hurdada iga xumayd. Marka waan ogaa in biladayda saddexaadka inaan dhinacna aan kaga faraxsanaa oo aadan ilaah ugu maxamdii caafimaadka iyo siyaalka gaarsiiya, dhinacna waxaan ogaa inaan wax ka badan aan u imid meesha. Markaas anoo dareenkaas ku jira waxaan go'aansaday orod kale inaan ordo. Orodka kale maxaa rabtaaba la yidhi inaad ka gaadhid, saan ku caawin karnaaba shirkada orodka qabanaysay tiri. Waxaan dhahay orodka waxaan rabaa rekordka Yurub u yaala inaan jebiyo maratonka. Marka taa macquul maaba dheen, haddaad ka timid maratonkii olombiga waad iska daalan tahay, wax realist maskaxda geli kara noo sheeg. May aanu orodkaasa rabaa marka raggii caawin lahaa iyo raggii ila tartami lahaay oo inay iga fiican yihiin lahubo oo aan dee raaci karo marka dambe raggana caawinaya naga baxaan aan raaci karo oo anigana orodka ila dhameynayaan orodka sameeyaan. Yadhi marka orod rag fafiican baa lasugu yaadhay. Marka ragga la isugu yaryaray, tusaale ahaan oo kale, haddii wiil soomaaliyeeda fiican jiro oo la hubo inuu fiican yahay, ragga aan u yeedhina orodka ka qaybgeli ma ku dari lahayn, waa fahamsama. Marka aniga soomaaliyeeda u yeedhay oo orodka aan doortay baa imanaya, isagana dee hadduu si fiican ordo dee rootigiisa u shaqaysanaya. Markaas dad saasaa la rabaa in la helo. Marka dad kenyan oo rag kenyan oo adag iyo ethiopian baa lasu keenay, ragna caawiyo oo najiyo oo basemaker loo yaqaanana waa la sameeyey. Basemakerku iyagaa xawliga lagu ordayo samaynaya anagu marka waan daba soconaynaa. Iyagaa baska la rabo in lagu ordo naga caawinaya, dhinacna markay kuhor socdaan dabaysha socota ayay kaa celinayaan. Waa adoo gaari hortaada socdo dabal aada socota, marka gaarigaas dabaysha ku dhacaysaa. Marka saasu kale idiga fikrada yani nimankan nalagu horreysiye waa sidaas. Markaas raggii waa lasugu yeedhay kala duduwan oo iga saacada fiican runta marka la sheego maradoonka. Marka si fiican waa isku soo diyaariyey. Marka alxamdulillah saan rabay u dhacday, orodkii waan badiyey, rekordkii Yurub waan jebiyey. Waxay noqotay maalin aad u wanaagsan oo great show bay ahayd, adduunka o dhan ka sheekeynayey. Cabdi ma kamid aad iska orday? May cabdi wuxuu orday hadduu lahaado axadda soo cabdi wuxuu ordayaa New York sabtidan axad soo socota ordayaa ilaahay hadduu lahaado. Marka isagana wax badan baan ka sugayaa. Marka orodkii saasaan ku badiyey, rekordkii Yurub ku jabiyey, saacadda labaad ee adduunka ugu fiican aan ku sameeyey. Maasha allah, runtii waan kugu hambalyeynaynaa sida aad markasta natiijada ugu gaaraysid ciyaaraha orodka. Ugu dambeyn gabagabada ayaan soo gaarnay Bashiir. Bashiir, riyooyin kale ma ka leedahay inaa yani ciyaaraha orodka marka laga tago inaa bilado soo haysid? Biladuhu niyo yar dambeeyaan hadda marka saacad la sameeyey. Adduunka dhan waxay leeyihiin adduunka saacad adduunka u taalana isku diisaa baa laleeyahay. Marka waxay ku xirantahay saa isugu soo diyaarisid orodka, iyo haddaad wax yar ku riyootid waxaa yar baad gaadhaysaa. Haddaad laakiin wax weyn ku riyootid oo shaqada loo baahan inaad samaysid waa gaadhaysaa, ilaahayna la kaashatid. Saacadda hadda jabiyey, marka hadda hadalhaynta u badan waxaa weeyaan miskudiisa rekordka adduunka oo runta marka la sheegana aad u adag. Haddana never say never, wax dhici doona ma ogaanaysid. Ciyaarihii adduunka sanadka dambe jira hadduu la yidhahdo Maraykanka, magaalada horyaalkii Yurub baa jira. Sanadka kusii xigana waa sanad aan wax badan jirin. Sanadka kas dambeeyana waa olombiga. Riyadeeda u badan hadda waa olombiga 2024 hadduu la yidhahdo Baris ka dhacayo, oo u arko orod wadankay ka dhacay oo kale, inkastoona wadankayga ahayn, laakiin 2 saac gaadhiga waxba nooma jirta. Marka dadko dhan way imanayaan, dadko dhan gaadhiga wadanka Belgium kaga imanayaan. Marka saacad kala duwan ma jirto, Faransiis bay ku tababaranaynaa. Marka kaasan aad ugu riyoonaya inaan caafimaad ku gaadho bilanda kasoobiya insha allah. Magaalada Muqdisho, Bashiiro, hadda sidii hore xaaladeeda ka wanaagsan tahay, ciyaarihii kore u kaceen, garoomadii orodka lagu ordi jiray qaar ayaa dib loo soo celiyey sida garoonka istaadio Muqdisho.
marka madam magaalooyin badan oo kooro day mar walba jeclaalahay in magaalada Muqdisho orod aad ku dhex orodid ama aad imaadid oo aad booqasho ku imaadid afrika oo dhan nolosheeda orodka jibuuti ka dhacay sanadkii hore aan anagu qabanay yaa igu horreysay afrika oo dhan ilaahay ka dhigay qabaad Muqdisho hada maasanta ugu dambeyn waa kaga mahad celinaynaa Bashiir wareysigan quruxda badan aana siisay maxaa u sheegi lahayd bulshada Soomaaliyeed taageeraha kuu ah orodka markasta baraha bulshada kugu taageeraan maxaa u sheegi lahayd caawa waxaan u sheegi lahaa aad iyo aad aan u mahad celinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed ina taageera Soomaalinimo nagu taageera aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa waxaan kalan aad iyo aad aan dhalinyarada Soomaaliyeed u sheegi lahaa wixii loo dadaalo waxay doonta ha noqoto inba wax laga gaadhaa sport ha noqoto waxbarasho ha noqoto wax kasta ha noqoto wixii loo dadaalo loo samro ilaahay lala kaashado inba wax laga gaadhaa markaas dadaalka badiya riyadana weyneeya markaas insha allah waxa jira jinniya Soomaaliya nabad noqotay iyo anagoo orodo badan iyo dad international badan Muqdisho keenno oo orodo badan idii qabanay insha allah bashara maasanta aniga kulli ma ordo laakiin waan ciyaaraa kubadda cagta ciyaaraa waxaana sheegtay in aan ninka goolash ugu badan dhaliyay Soomaaliya marka dhowr gool loo kugu deeqay maadaama aad tahay nin orodyahan oo caan ah oo adduunyada iska yaabsaday waxaan ku rajaynayaa insha allah goolashaas inaad iga gudoomi doontid oo olombikada soo socda markaa guuleysid ayay soo celin doontaa insha allah hada mahadsan tahay walaal aad iyo si sharaf leh thank you very much hada mahadsan tahay oo salaama hada wanaagsan